maanta oo ah 8-da bisha 12-aad 2020-ka waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha afrika mudane james dadridge oo uu weheliyo safiirka dalka ingiriiska u fadhiya soomaaliya mudane ben fender wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aad miro dhal u ah waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda ingiriiska iyo dowladda soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga dimuqraadiyeynta kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada la dagaalanka musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta wasiir james ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda soomaaliya ka gaartay hannaanka dib u habaynta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya dibadhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee ingiriiska iyo soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha afrika ayaa salaan ugu tegay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen roble halkaas uu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan. Waa mahadsantiin.